su'aalahan Xuseenta hore waxa ahay qofku isagoo idaacadda Qur'aanka dhageysanaya hadii warar kale soo galaan ma u wareegi karaa? Wuu u wareegi karaa ha. Taasina sheegi mayso naciibshiye Qur'aanka ah ee waxa weeyaan warkana wuu u baahan yahay inuu qofku wax ogaado. Qur'aankana waqtigiisu siinayaa, warkana waqtigiisu siinayaa. Marka waxyiga Ilaahayna inuu naciib sheegi mayso, laakiin da baahidi way taala qofka bani'aadamka waqtigiisa oo dhan kuma wada qaadanayo cibaadada iyo diinta. Nabi wuu qaybiyay calayhi salaatu wasalaam waqtiga, waqti waxa la martida, waqtina waxaad siinaysaa adduunyadood shaqaysato, waqtigana ehelka iyo ubadka, waqtina Ilaahay ood caabuda subxaanahu watacaala oo salaadii iyo dikrigii iyo cilmigii iyo qur-aankii oo dhegaysato. Marka hadduu waqtigii akhbaarta iyo adduunyada u baydho, dhib ma leh. Wal haddaanu qur-aanka nacaynine uu ku soo noqonaya hadhowto, waxaase dhib le qur-aankii inuu siraado isagoo dhinacna BBC-da ka dhagaysanaya dhinacna qur-aankii. Taasina dhagaysi noqon mayso.